waxaan rabaa inaan ku tabaraco wasaaradda lacag shan kunoo dolar ee xarunta cusub ay samaysanayso ay uga howlgasho inshaa allahu tacaala sacaad cabdi xuseen oo ah gabadha wasiir khadiija oo baryahan ku sugnayd magaalada muqdisho ayaa ololaha lagu hirgelinayo xarunta wasaaradda haweenka waxa ay ku taageertay n kun oo dolarka mareykanka waana mid ay ka wada qayb qaadan doonaan bulshada soomaaliyeedgaa wasaaradda haweenka horumarinta iyo xuquuqda aadanaha n waxaan maqlay inay samaysanayso wasaaradda xarun cusub n waxaan rabaa inaan ku tabaraco wasaaradda lacag shan kun oo doolar ee xarunta cusub ay samaysanayso ay ugu howlgasho inshaa allahu tacaala soomaaliyana waxa rajeynayaa guul iyo horumar waar inshaa allah sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha horumarinta haweenka ee wasaaradda haweenka sacdiya maxamed nuur iyada oo ka mahadcelisay taageerada dhaqaale ee sacaada cabdi xuseen iyo sida haweenka soomaaliyeed ay uga go-an tahay in la hirgeliyo dhismo cusub oo ay wasaaradu yeelato mudan sucaad cabdi xuseen oo bixisay lacag cadadkeeda uu dhanyahay san kun taasoo ay uga qayb qaadanayso lacagta tabarucaada ee dhismaha xarunta cusub ee wasaaradnhorumarinta xuquuqda aadanaha a yeelan doonto oo ah markii ugu horeysay ay wasaarada yeelato xarun iyada ay leedahay waa mahadsan tahay wasaarada aade kaaga mahadcelinaysa mudan sucaad cabdi xuseen ugu dambeyn agaasimaha maamulka maaliyadda iyo qorsheynta ee wasaaradda haweenka faysal nur faarax ayaa sheegay inay sacaadah cabdi xuseen ay durba tusaale u tahay cid waliba oo rabta inay gacan ka geysato xarunta cusub ee markii ugu horreysay loo yigleelayo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha maanta o ay tahay taariikhda bisha augost todobadeeda laada un iyo labaaaniyo ededa waxaan soo booqatay saacaad cabdi xuseen oo runtii qof aada u wanaagsan ah oo qofka ugu horreysay oo lacag tubaracaad ah oo dhismaha wasaaradda haweenka iyo hurumurda xuquladeenaha dowlada soomaaliya ee marka ugu horeysa taarikhda ay samaysa doonto sucaad aad i aad ayaad umaasan tahay alo mabrug ajiri xasanaad allaha kaasiiyo dhammaantiinna waa mahadsantihiin sidaasi lamid ah ayaa rubnaa soomaalida kale iyo dad kalea iny tabcoraad uga qeybqaataan waa markii labaad oo sacaada cabdi xuseen ay ka qayb qaadato howlaha noocan oo kala horay wakhtigii wasaarada dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk soomaaliya ayay ugu deeqday xidigaha golofka soomaaliya lacag dhan shan kun oo dolarka maraykanka zakaria axmed muuse tv-ga shabeelle